السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كأن ما أنت هدول أيد مفهوم كسب سين هاي. قابك الله استعماله برنامج كله يقان ما إس إم إس أو أي بحس شركة هرمود. سان أقنع شركة هرمود وشركة أد وين. وحين بحس هذا جيب بدن أد مهم برشيد مهم وقع. سيدا برنامج كإي في هذا جي إي بي سي كا ينوعي كلا بدن. سيدا هذا جي إنترنت كا وحلو يقان ما أكاونت كا وافي كا إنترنت كا. maanta marka halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa adeegyada hormuud kamid ah oo bulshadana aad u anfaco sida shirkadaha korontada kuwa biyaha iskuulada goobaha waxbarashada iyo kambaniyada macaamiishooda aad ku badan yihiin een saa ognahay macaamiisha oo kugu xiran sida shirkadaha biyaha korontada ama noocyo doonta kambaniga ha ahaado ardayda oo kala jaamacadaha iskuulada oo kala ku xiran inta badan waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah marka fariin oo kala shaqaalaha la gaarsiinayo ama ba ardayda ama macaamiisha in hal mar loo wada diri karo een fariin isku mid ah macaamiisha oo dhan oo warbixin markaas weesiis yar oo shirkada ay bixinayso inta badan waa aragtaan shirkadaha korontada oo kale hal mar inay fariin soo wada diraan shirkadaha biyaha oo kale markii tusaale camal oo cilad bixin waxa ay sameyn rabaan oo kale inay soo diraan oo dhahan macaamiisheena sharafta lahow xilligaas shaqo nooca soo kale qaban rabnaa ee saadarted ee ogaada in jaamacadaha oo kale ardayda markay xilliga fasaxa oo kale la wargelinayo oo kale ama fasax marka laga soo laabanayo ama ogeysiis oo kale markuu jiro dhamaan hal meel fariin la wada diraa iyo wasaaradaha oo kale ba shaqaalaha ka shaqeeyo barnaamijka sasayga waxaa loo yaqaanaa my sms shirkadda hormuudna waa bixisaa barnaamijka sasayga markaad soo furanaysa sida caadiga waxaad tagaysaa hormuud hormuud markaad tagto shirkadda waxaa leedahay waxaa u baahanahay barnaamijkaas my sms ka loo yaqaano een marka waxay ku leeyihiin oo kale ma kambani aad tahay ma shirkad yaraa tahay oo macnaha qaas ah ma maxaa ma iskuul ma goob macnaha waa lagu weydini kadib waxay kaa rabaan shuruudaha sida aqoonsi oo kale inaad leedahay sida ID card ama passport midkood iyo kambani aya magaciisa oo kale shaqsiyan hadaa u isticmaalayso kulli adi macluumaadkaas markay macnaha ay kaa lacaglaanay ku furaan sida caadi waa free laakiin ID iyo aqoonsi waxbay kaa rabaan marka aqoonsiga u geyso ay ku furaan maanta waxaa qaadanaynaa haddii aad maqaabka loo isticmaalo barnaamijkaas loo yaqaan ma SMS-ka aniga waan soo furtay shirkadda waan tagay aqoonsigayga wixii kulli waan geeyay waan soo furtay waxaan u isticmaalayaa macaadkeena ama goobteena waxbarashada oo hayaan Institute of Information Technology ardaydana fariimaha ugu dirnaa xilliyada fasaxa amaba hadba markii ay dan naga soo gasho oo xag fariin aan u baahno haddii aad waxaan qaadanaynaa markii barnaamijkaas ma SMS-ka aad soo furato qaabka loo isticmaalo isla socod wanaagsan marka koowaad kombiyuutarka waxaan ku xariirsanayaa internet waxaan soo furanayaa programkan loo yaqaan Google Chrome-ka qaybta kore waxaa ku qoraysaa my sms hormuud oo waxaa laga yaabaa shirkada kale waxa halkan ku soo baxaan my sms hormuud markaa ku dhufataan oo kale waxaan ku soo dhifanaa qaybtan ay ku qoratahay hormuud my sms kaasaga markaan ku dhuftay kadib waxaan ku soo dhifanayaa qaybtan kore oo ay ku qoratahay home markaan imaaday kadib waxaan ku soo dhifanayaa qaybtan waxaan ku soo dhifanayaa my sms new kan ay ku qorantahay si aan akoonkayga aan u galo kadib waxaan ku soo dhifanaa kan ay ku qoran get started now kaasaga markaan ku dhuftay kadib qaybtan geeskan wuxuu ku soo bandhigi doonaa bashqadan oo ay ku qoran tahay login to your account macnaha akoonkaaga haddii aad uu ku furan yahay programkan my sms-ka oo shirkadaad ka furatay wuxuu ku leeyahay halkan gal passwordkaaga geli iyo magacaaga anaada waxaa igu qoran magacaana igu qoran hayaan lambar 10 aa igu qoran passwordkaygan sidoo kale asagana waxaa igu qoran qaabkan okay passwordka saan oo kale markaan gashto ugu dambeyn passwordka waxa markaas iga dhiman gashani okay halkaas marka magaca shirkadda ay ku siisay oo kugu furtay passwordkaaga gashanaysaa si automatic qaabkan oo kale kugu soo furmayaa programka qaybtan waxaa la isticmaalaa marka lacagta ku shubanayso anaada lacag way igu jirtaa waxaan isticmaali kow waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay bull sms ay ku qoran tahay bulk sms marka imaado kadib waxaa ku soo dhifanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay group management marka imaado kadib waxaa ku soo dhifanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay group ka ku dhufatay kadib halkan waxaa ku qoraysaa group ka kasoo qaad hadii aad jaamacad oo kale ka shaqeynayso oo barnaamijka isticmaalayso hadii kulliyad qaas ah aad doonayso fariimaha inaad u dirto sida kulliyad shariicada oo kale goonida daarad ardayda kulliyad shariicada bas dhigto kulliyad IT-ga oo kale hadii gooni aad ugu baahan tahay group oo halkan waxaa ka dhigaysaa IT qaab noocaas oo kale haddii kasoo qaad shirkadda korontada oo kale gaar ahaan xaafadda calanley farjano guul wada magaalada xaafado badan ay leedahay xaafadda calanley macaamiisha degan oo keliya marka rabto inaad fariin gaarsiiso halkan calanley group oo kale ku qori ama calanley oo kale
أنا هذا واحد كقول دون عادي إن students هاي كقول راكس وقاعد واحد لا هاي new students تسأل كده منو حلا هاي create مركان ده كده group كهال كان يسوي قلي دونا وهاي واحد يقص مسنا هاي أنا students هاي أنا نصف في الكمبيوتر إن شغالها كسمائي وحاسو كلا يقو قرنا هذا group وان سمي واكنا وحاجي يقو قرن new student هاي كان يسوي قلي هاي كان مركو كوسو قلي كده بعد حد ما نسا قيابتنا كقول قرن تاي my members مركل بعد my member marka ma adqaybtay ku qoronta waa suugaysa wax yar halkan waxa uu ku leeyahay select group ku halkan uu soo dhaa kadib waxa ka dooranaysa hadba group kadi aad soo sameysay waxaan leeyahay new student and qaybtan waxaad ka dooranaysa qaybtan ku qoronta upload file marka aad saano kale waa suugaysa wax yar and kadibna waxa uu ku leeyahay qaybtan waxa kugu soo qori doona wax yar waa suugayna hal mar هل كان لك كلية جروب كدورة وحنا لها نيو ستودنتي كدمنا جوس اي فايل وكلية جوس اي فايل وحنا كبدا مركه هرة إن ما عايزة إيه لمرة أرضية إن يكون ديارسين هين أما معاميش أما شغالة تاني برنامج كان إكسل كان مركا صوغلو وحنا إيه ديارسن أرضية أنا إيه ديارسن وعشان أرضية كو لو سدح أفر شن لمرة دين واقوان مركا قاب كان وكرا وحنا لقى روا مجا أرضية إيه لمبر كيسة مجا سدح هاد وقديك كرتا مجا لواد كلو مجا أرتا ديكسين كرتا عاد مجا كوبات ila de magac baan laga rabaa kaliya ardayga magaca ardayga iyo lambarkiisa bas laga rabaa macluumaadka laga marro marka waxa la rabaa in excel ahaan aad ku soo diyaarsato qaabkan oo kale waa magacyadii iyo lambaradii marka aad soo diyaarsato soo save gareeso waxa soo dhigtaa qaybta desktopka kadib programkeena caadiga marka aan kala soo galno halkan groupka ka dooro waa kana new student kadibna waxa doortaa juice ee file kana ku qoran tahay kadib magacyadii iyo lambaradii oo aad ku soo save gareysay desktopka waxa halkan ka doonaysa desktop waxay kugu qoran yihiin programka loo yaqaan excel programka word-ka asaga ma aqbalayo waa in excel ay kugu qoran yihiin halka hadii excel saano kale ku diyaarsan yihiin waa kaad waxa ugu qoran new student number 1 laba jeer aan ku dhufana marka si automatic waa kana uu soo qabanayo marka ku soo qabta kadib waxa ku soo dhufanaysa upload mesh ay ku qoran tahay upload marka aad kadib waa sugeysa marka wax yar qayb kale ku soo gudbin doona halkan wuxuu ku soo bandhigi doonaa marka ardaydii aad macna excel kugu saab gareysnayd waa kana magacyadii Cabdimaalik Nuur Umar available faraciyo habil waa kuwan halkan waa lambaradii lambar markii magacyadii iyo lambaradii qaabkan oo kale uu ku soo bandhigo waxaa ku dhufanaysa halkan ay ku qoran tahay submit meeshaan submit ay ku qoran tahay click seenaysa waxa yar waa sugeysa qayb kale uu ku diri doona marka submit aad soo automatic ah waxaad imaanaysa meeshaan ay ku qoran tahay SMS SMS marka aad maad kadib waxa leedahay send SMS mesh ku qoran tahay send SMS marka aad kadib waa sugeysa marka wax yar oo ku soo load gareena waa kana calaamada qaybta kor ee socota sano kale halkan wuxuu ku leeyahay kooxda aad u direyso message ka dooro new student aan leeyahay halkan kadibna halkan waxaan ku qori doonaa marka fariin gaaban oo aan doonayo ayaga inaan u diro halkan marka tusaale waxaa lagu ogol yahay 100 ee lixdan 100 ee lix macnaa 100 ee lixdan kaas xarfood waa hal page waa halki page waa hal page halki page wuxuu ka goosan doonaa 2 senti qof walba oo message kaas uu gaarayo hadii dadka ay badan yihiin ala qof walba macnaa waxa laga jaran doonaa 2 senti marka hore waa inaad lacag ku shubato qaabka lacagta lagu shubtana waa ku tusi doonaa marka aad group ki dooratsan oo kale waxaa lagu ogol yahay 100 ee lixdan 100 ee lixdan hadii ka badnaadaan waa page labaad page kowaad like halki page waxaa lagu ogol yahay 100 ee lixdan xarfood inaad ku qori karto kasoo qaad waxaan leeyahay saano kale assalaamu calaykum oo kale qaalika hoos soo digani dhamaan ardayda waxaa la ogeysiinayaa in maalinta qamiista ay jirto xaflad noocaas ah ama cashir muraajaca waa in ardayda ay kasoo qayb galaan cashirkaas muraajacada qaab noocaas oo kala marka waa qaabkaas marka waxaa laga rabaa in ay la ekaadaan 160 hadii 160 wixii ka bato haddii wuxuu ku leeyahay 2 messages macnaha 2 laba page waa camal okay halkan oo kale aan imaado waa kan 116 oo kale xarfo kale qoro 120 159 130 140 150 160 bis hadii ay dhaafto xarf kale aan ku doono inta wuxuu ku soo qoraa 2 message macnaha laba page waa hadii hal page aad rabto waa kan hal page walba oo qaabkan oo qofkii aa u tuurto oo u dhaco message-kaas waxaa ka goysa hadii hal dollar aa ku shubatay waa halka dollar waa 100 senti waa ee ala qof walba wuxuu ka goosan doonaa 2 senti waa halka beej wuxuu qaataa 2 senti uu jirtaa oo misada kadib waxaa leedahay send marka aad aado si automatic ah waxaa u dhici doono message kaas halka noo kar waxaa ku qoran send is gradual hadii aad on dhaado message kan aad rabto maalmo kala duwan si automatic asaga inuu isku diro waxaad imaanaysaa qaybtan waxaa leedahay kasoo qaad maanta oo kale taariikhda marka xilligaas tahay
مسات كان هدعه ماني كله سيدوك الماني كله وشيء جسات كسوق قد ما أنتوا كان وحوق ترجع تاريخ طبعا ديسمبر أو كله طبعا كذا نحاول دعوة عشان طبعا كذا هذه فريمة عرفت حلي كل دون سي أوتوماتيك أيقنا إسكو ديران قاب نوع سوق كله أوس مينسا أنا إسلامان ترى وين عندرو وحام كل فنا هالك يكون قرنتا سندي أوتوماتيك وحاول دعوة أنا فرين تاس هذا نوع كله وني وحارب كلنا عشر كل بحيو أنت بس أوس مينسا أنت هذا أوس مينسا أوكي.